شعبوينها جمهورية سومنلان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساكا وطريقة تهي سبتمبر صدكي دي سيدي أرولو وحنا لكم صوفرستين عن وحير لو داقو ومدى جمهورية سومنلان أنا قوة علي محمد علي أو كمدة حبي كمدة قدقة فلنتة حسبة كربية oo ah gudoomiyaha xigeenka golaha dhexe ee xisbiga kulbiye ayaa saaka aan rabaa inaan in yar idin wadaago oo ah inaan iska casilay xubnimadii shir gudoonkii golaha dhexe iyo guddigii fulinta anigu raayiyan shakhsi ahaan waxaan qabaa in nabadda iyo midnimada nabadda dalka iyo midnimada ummadda reer shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah diintuna ina farayso intaa markaan sheego waxaan ka arki waayey aragtidaas ayaan xisbigii kulmiye aan ka arki waayey waana sababta igu hasabtay saaka inaan halka inta soo fadhiisto aan iska casilo xisbigan kulmiyay muddo dheer baan ku soo jiray taytalladana waa ka haystay aragtidayda iyo aragtidoodiina way kala durkeen saasoy tahay waxaan ku wareegay xisbiga wadani oo aan ka dhex arkay in mabaadida anigu aan aaminsanahay nabadda iyo walaaltinimada ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland inay iyana ila qaban aragtidaas waxaana taageersanahay musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi xaaji cali xasan oo ku mashquulsanaa ayaamaha kan safar walaalayay la magac baxay aada baan u taageersanahay waana wax aan ka dhex arkay aragtidii anigu aan shakhsiyan qabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta waxaan u diray dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan maanta annagoo ku sugan hudheelka balaasa degmada burco xarunta gobolka togdheer waxaanu ku faraxsanna dhammaantayo inaanu xisbiga wadani ku soo dhoweyno cali maxamed cali oo loo aqoon og yahay cali caliyow cali waxaan filayaa dadka badankoodu way garanayaan waa nin weyn oo muddo kara oo mas-uula oo qarankanu soo shaqeeyey muddo dheerna ahaa bilowgii xisbiga kulmiye iminkana xilal waaweyn oo guddoomiyaha golaha dhexe iyo golaha fulinta iska casilay cali waanu soo dhoweynaynaa cali waa kaa sheegay mabaadi'da uu uga tegay xisbiga kulmiye waa nin turaalaha qarankani uu ku badan yahay waa nin deegaankiisa iyo dadkiisa iyo bulshada caam ahaan saamayn ku leh waa nin aqoonyahana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waxaan leeyahay caliyow ku soo dhowow shacabka xisbiga isbedeldoonka ee shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay maanta sugayaan ku soo dhowow aqoontaada iyo garaadkaaga iyo aragtidaada intaba waanu soo dhoweynaynaa soo dhowow intaa waxaan ku darayaa waxaynu arkaynay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiyaha barakacayaasha qaranku waxaabaan odhan karaa ninkaa odaygiihii waa ragga xisbiga kulmiye ka barakiciyey bulsho badan oo aanu halkan ku soo dhoweynayno wuxuu habeen dhoweyto yidhi
isbeddelku waa intii hore ee intii horeba meesha ku wareegayso hebel ii qabo iyo hebel ii qabo waxaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhayda uga caddaynaya aan u sheegaya isbeddelka laga hadlayaa waxa weeyaan isbeddelka iyo faraqa u dhexeeya xukuumaddan muuse iyo ragga faraha badan ee xukuumadihii hore tii siilaanyo iyo kuwii ka horreeyeyba ka mid ahaa ragga siyaasiyiinta ah oo amiida iyo labeenta shacabweynaha siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu sababta ay isbeddelka u doonayaan waxay u doonayaan inay ka guuraan xukuumaddan fadhiidka ah xukuumaddan annagu ka tirsanayn ee ragga uu sheegsheegayay ay ka tirsanaayeen waxay ahayd xukuumo xuduudaheeda ilaalisa waxay ahayd xukuumo xukuumad shacabweynaha iyo dadka isku wada waxay ahayd xukuumad dhaqaalaha kobcisa waxay ahayd xukuumad bulshada iyo danyarta ka warhaysa waxay ahayd xukuumad arrimaha dibadda iyo howlaha qaranka si toosa uga shaqaysa intaaba xukuumaddan laguma hayo sidaa darteed iyaa isbeddelka loo doonayaa horta taa inaan caddeeyaan doonayaa qodobka labaad ee aan doonayo inaan caddeeyo aan ku idhaahdo xukuumaddan muuse biixi iyo inta ka hooseysa ee la shaqaysaba mar allaale marka wixii dalkan ka dhacay lagu duro ama lagu dhaliilo waxa ay la soo boodaan ciidamadii qaranka lacaayay waxaan halkan ka caddaynayaa ciidamada qaranku wax allaale wixii dalkan ka dhacay waa ka beri iyo ceebka saliim waxaa ku eedaysan arrintaas waxa weeyaan xukuumadda muuse biixi oo madaxweynuhu kow ka yahay annagu sharaf iyo cisi iyo ducaanu ahaynaa ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaananu qabnaa inay xukuumaddani gabtay oo waajibaadkii iyaga iyo qoysaskoodaba ka saaraa ay gabtay marka xukuumadda la dhaliilo yaan gabood lagaga galgasho laga dhigan ciidamada qaranka idinkaa laydin dhaliilayaa idinkaa siyaasadda dalka iyo ta ciidamada idinkaa hogaamiya idinkaa laydin dhaliilayaa mar dambe ma maqli karo qodobka kale idinma ogolin inaad ku ololaysaan difaaca qaranka waayo difaaca qaranka maalin far umaydin taagin arrinta maxaabiista maalin far umaydin taagin idinma ogolin inaad ku ololaysaan oo ku ololaysaan difaaca qaranka xisbiga wadani ayaa ku ololaynaya barnaamij siyaasadeedka iyaga waa chapterka koowaad waa qodobka koowaad iyo muhiimadda koowaad halka ay meel dambe kaga taallo buugga kulmiye marka taana halkaasaan ka caddaynayaa qodobka kale ee aan doonayay inaan in yar yaro taabtaa waxa weeyaan hawsha ololaha ololaha waxaa guddoomiyaha gobolka maroodi jeex laga dhigay nin shalayti soomaali weyn ka yimi marmarka qaarkood si wanaagsan buu u hadli jiray isaga oo arrimaha Soomaaliland ka hadlaya oo dee qaar badan buu dhaamay laakiin waa ninka afkiisa laga hayo midnimada iyo soomaali weynnimada iyo isu imaatanka iyaan keenaya haddii lay doorto ayaa laga hayaa markaa horta may habboonayn xisbiga kulmiye qarannimada iyo soomaalilandnimada ka hadla inay taa ku kacaan waxaa kaloo jira afar mas-uul iyaa iska casilay guddidii ololaha ee gobolka maroodi jeex saddexna waxay iska casileen guddidii gebilay ee ololaha ee xisbiga kulmiye nimanka aada baan u hambalyaynayaa waayo damiirkoodu waxay garteen inaanay dadka la hortegi karin muuse mar kale doorta iyay ka khajileen oo ay kari waayeen xukuumad kastoo dumaysaana rag bay la duntaa raggaasi waxay garteen inaanay la dumin oo ay ka baxaan oo ay beri ka noqdaan marka mar labaad waxa aanu soo dhaweynaynaa cali aliyow kusoo dhawow xisbiga wadani
waxaanu rajaynaynaa in aad kaalin wanaagsan oo weyn ka qaban doonto oo aad la shaqayn doonto.